waxaan idinku salaamayaa qof walba taytilka uu sito iyo qofnimadiisa iyo islaamnimadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan halkan uga mahadnaqayaa ilaah baa mahadda koowaad iska leh. Intii buugan igala hawlgashay, wax igala qabatay, igu dhiirigelisay, igala talisay, intii soo akhriday, igu hambalyeysay, dhammaan iyo marti sharafta halkan joogta ka soo qayb gashay buugan. Intaa kadib anigu buugan ka sheekayn maayo wuxuu yahay iyo wuxuu xambaarsan yahay. Waxa aan ka sheekayn, waxa ka hadli doonaa intii soo akhriyay. Way ka mid yihiin abwaanada waaweyn ee noogay inala fadheecaamo ayaa ka hadli doonaa waxaanu buugan uu xambaarsan yahay. Aniguse waxaan ka hadlayaa ujeeddada aanu qoray may ahayn ujeeddo bay amustariya. Marka hore, inkastay wanaagsan tahay dayn la iibsado oo debaal xarakaad yeesho, ujeeddo aanu qoray waxay ahayd markii aan arkay af Soomaali si raggii horeba ay halkan ka yidhaahdeen kuse uu ka mid ahaa ama raggii kaleba ka mid ahaa inuu af Soomaali sii daba yar yahay. Khaastan waxaan u qoray da'yarta dhexe ee maanta waddanka awooddiisa iyo xooggiisa ah rag iyo dumarba inay ay jireen af ay leeyihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo waxtar u ah way adduunyada af aad u hodanka ah inay leeyihiin. Waxay haddaba aniga igu aan ujeeddadu ay ahayd wax loo bilowyley bilow waxaan anigoo ugu wax badan igu jiro arkay afka sida canta dowladna loogu hadlo xilligan da'yarta ayaan ayaamaha ka mid ah waxaan arkay jaamacad dadka jaamacadda ka qalinjibinaya waa Soomaali. Waxaa la soo qaaday af Soomaali baa lagu yara hadlay dadkii jaamacadda halkaa joogay badidoodu qof keliya oo si xidhiidha ugu hadlay af Soomaali ma jirin. Waxa weeyaan waxaa jira af lagaga hadlo intii taqaanba tagtay baa ogeye waddamada carabta khaasatan qaliijka afkaas wuxuu isugu jiraa Ingiriisi iyo Urdu iyo Carabi iyo waxaankaasa. Marka kelmad la yidhaahdo kelmaddii haddana kelmad kale urdiya la odhanaya ama carabiyo haddana la isku yada af yaqaano. Horta halkaasaynu maraynaa ayad mooddaa, waayo waxaad arkaysaa in weyn intii soo taagay mad la hadlaya oo yidhi af Soomaaliga wallaahi waa layga badiyaa laakiin Ingiriisa kelmadda ujeeddadeedu caynkaasa lagu dhahda ama carabida waxaasa lagu dhahda. Khaasatan qoladan Ingiriisa baan qaatay qolyahan kale carabida ma garanaysa aad asaawali ugu hadlaan iyo kubaabay kasii fogaadeen af Soomaaliga. Waayo waxaan arkay dhalinyaraan masaajidka tukan jirnay waxay ii sheegeen jaamicin yihiin. Jaamacaddii dabeedna waxay dhaheen 18-18 waan ku dhacnay af Soomaaligii bay dhaheen. Siirobaankeen waan ku dhacnay. Waxaa ka mid ahaa markaa mid baa ayaan igu yidhi su-aal baa la weydiiyey, assignment baa la siiyey, waxaa la yidhi 18 waa maxay buu yidhi abwaan 18 waa maxay waa midabka keera mid ka mid ah. Haddaba ayaantaa aan arkay jaamacadda waxa la weydiiyey ulbaa kor loo qaaday waxa la yidhi waa maxay af Soomaali ku sheega waxay noqotay waa ul jamac ka dhiga baa la yidhi waa la yaraa mise inan baa tiri ulayaal waa ulayaal aad baa lagu sameeyey waxa la yidhi way garatay ismaan way garatay baa la yidhi halkay ka oran lahayd waa ulo halkay ka oran lahayd ulo eetu ulayaal
inay yar baan ku wari adeer magaca waa dhowr iyo toban jir wax allaalii waxu dhiman wuxu ihi axmed yahay axmed yahay buu wuri kumaa tahay maan odhan waxaa ahayd inuu idhaa axmed haddaan idhaa kumaa tahay inuu idhaa axmed baanahay waxaan ku yidhi ma qurbahaad ka timi dabeeda maya halkana ku dhashay buu joogay weligii halkaa waxaa ka mid ah inaan markaa aabbaha ma jooga ha hooyada ma jooga waxaan ogaaday waalidkiisa laftooda inaa fii kacan dowlan yahay ilan waxba u sheegi lahayn waxaa iigu xigtay horta maalintaasaa guuxa bilaabay af soomaaliga aanu ku yarooday inuu sii daba yaray af soomaaliga ummadda naftoodii waxaa iigu xigtay nin weyn oo dhallinyaraa oo raggaa soddon iyo jirka ah dhowr iyo soddon jirka ah oo secondary wuxuu dhigo macalina ayaan wada hadallay waa xaggaa joogtaa wuxuu igu yihi waxaan joogaa meel daabiyadoodu xagga xuduudda waa reerihii geela dhaqan jiray wuxuu yihi ninkaas oo dabeedna wuxuu yihi waxaan ku socdaa miyi reer baan ku socda waxaan ku dee tulud soo baxee wuxuu ku yihi waa maxamed ow tuludi waa maxay tuludi waa maxay waxaan ku yihi haweene ma jooga guriga reerka haa buu guri weydii baan ku yihi markaa tagto markuu soo noqday wuxuu waad ceebaysay show tulidi waa neef geela ma garatay waad aragtay imankaa magacaanta lambaraanta waxa lagu hadlaya wuxuu odhanaya magacaanta magacaantii dhan baan ka odhanay hebel oo dhan baan ka hadlay yacni waa afcan dowla khaasatan imanka waxaan anigu aad iyo aad baan igu sii kalifay wax weliba macalin lagaga daydaa bay leeyihin dadka saxaafadda ee idaacadaha ka hadla ee tv-yada ka hadla waa dadkii lagaga dayan lahaa afka marka iyagu si ugu hadlaan ma garanaysaa dee dhawaan dhawo cadna dowla ilan tv-ga waxaa laga baraa ayaa wax laga bartaaye dee imika waxay odhanayaan ka soo qaad oo aan baxday kelmada aad u qaldan hebelo kaga dhawaajin kaga dhawaajintu waa toorjin kaga dhawaajin ma jirto hebel wuxuu kaga dhawaajiyey waa wax wax la yeelayo la dilayo oo caynkana soo dhawaaqaya imankana waxaa la idhaahdaa wuu kaga dhawaajiyey sabab hebel kaga dhawaajiyey waxaa la yidhi hebeloo jeelka loo taxaabay taxaabistu waxa ragaysiin markaa fardaaya baa lagu yaa waa la soo taxaabay qof la xidhayo ayaa la soo taxaabay waa wax aad iyo aad u fog wax afkeenna aad uu fogiyey markaa waxba anigu aan ku dheeraanin waxa aan leeyahay inkastoo ay caawa aad aragtay inay ka muuqan tahay waxaad moodaa anigu inaan xafladeennan aan cidlaysiiyey waayo buugga ayaa waxa ku qoran waxyaabu ka madax bannaan inuu qabyaalad siyaasad inuu qabyaaladda iyo siyaasadda iyo cid lagu bongooniyo lagu ammaano iyo cid lagu yaso iyo af qalaad intaba uu ka madax bannaan yahay markaa waxay ahayd markaa waxaad arkaa siyaasiyiintii saddex nin bay nooga timi waayo waxaan ihi siyaasaddu ka madax bannaan yahay soo maad garan qabyaaladan waa ka madax bannaan soomaadu qabyaalad bay dad ku hadashaa reer hebel iyo waxbay ku hadashaa markaa adkaana waxaad moodaan qoladii ka iman markaana qabyaaladu ka madax bannaan yahay markaa waxaan leeyahay aniga waxay iga ahayd buuggan waxaa ka sheekayn doonaa waxaa ku qoran dadkii soo akhriyey waan dhammaan u mahadnaqay waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa markaan idiin sheego dadkaan u mahadnaqayo waxaa ka mid a kow ka ah mustafa dheereeye oo halkan ka hadlay waxaa ka mid ah maxamed cumar ciro waxaa ka mid a ninkii isaguna halkan ka hadlaya akram waa dadkii galaawgalay waxaa ka mid a maxamed cabdilaahi huu waxaa ka mid a maxamed cabdi guuleedkii ugu dhallinyaradaa ninkii ugu dhallinyaradaa halkan ninka hadlayay waxaa ka mid a dadyowgii dhiirigelinta intaas oo ah intii aniga buugga waxyaalo qabatay
intii soo akhriday way mahadsan dhammaan iyo in waxa jirta in kaloo ila hawlgashay oo aan inta horeeru ka mid yahay cabdixaliim maxamed aw muuse oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadda sagal jad ee daabacday buugan daabacday ee caaf xaflada sid waxaan kaloo u mahadnaqayaa tifiga sab tifi isaga iyo hawlwadeenadiisa uu kow ka yahay kayse axmed dagaale maxamed cumar ero uu ka mid yahay master bosh ninkaynoo xidhiidhinaya dhammaan waa mahadsantiin kii ugu badnaa ee abaabulkeyla lahaa ee dhiirigelinta ee mar walba yaag jooga saaxiibaday ahaa oo uu ka mid yahay cabdilaahi saalax uu ka mid yahay cabdi xuseen aadan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa.